odayaal uqaal culimaa u diin iyo wax gaar ah ka soo jeeda beelaha koonfurta magaalada Hargeysa oo maanta si wada jir magaalada Hargeysa shir jaraa'id ugu qabtay ayaa xukuumadda ku dhaliilay in habka saami qaybsiga beelaha koonfurta magaalada Hargeysa loo xulo qaab qaldan iyagoo dhinaca kalena xisbiyada mucaaradka ugu baaqay inay la yimaadaan siyaasada cad oo ay ku raacaan shacabka reer Soomaaliland waxaana ugu horeyn halkaas ka hadlay gudoomiye ku xigeenka gudiga horumarinta beelaha koonfurta magaalada Hargeysa in ma jecelin oo ma nihin dadka caawda ee ila waxbana lama siinin waa caankan waxa markhaati ka ah afartaas sanadood ee uu madaxweynuhu wadanka haystay afarta sanadoodba waxaanu ahayn taageerayaal rag ayagan meesha ka hadlaya waxaanu ahayn ragii dadkooda kula taliyay warin badan baynu mucaarid ahaan jirno ciidda galay ilaa ingiriiskii mucaarid uu ku ahaa war maanta aan iska deyno mucaaradadii waa laga wanaagsan yahay aan muxaafid noqono waxa weeye culayskii aanu dadka muxaafidnimada ku saarnay umay qurqursamin dowladda maanta meesha joogta annagu waxaanu ahayn qabiilkii ugu horreeyay hadla ee yidhaaha waxaanu dowladda ku taageersanahay oon madaxweynaha ku taageersanahay inaanu dadka qabiil u eegine uu yaa wax qaban kara u eego golihii wasiirada ugu horreeyay waxaad moodaysay in wax qabad lagu eegay inkastoo markaaba beelo aanay cadaaladaysnayn madaxweynihii wuxuu sameeyey beeshii hadashaba wuxuu sameeyey inuu wax u kordhiyo annagu waxaanu ahayn waanu ka xishoonay inaan TV-yada kala hadallo waanu ixtiraamnay waxaanu laakiin ugu tagnay godka madaxweynuhu laba uun kala doora baan ku nidhi ama dadka dad qaran ka dhig oo laba ninoo walaalaha haddaad doonto wax u dhiibooyo wax qaban kara dhe ama haddaad qabaailka raalli gelinayso dee wada raalli geli waxaan halkan anugu ka hadlayaa mowduuca cuqaalshiya ka daba tegi maayo anugu xisbiyada mucaaridka ayaan ka hadlaya xisbiyada mucaaridka waxaan ku leeyahay waxaan leeyahay dalku wax maanta kulmiye ka badbaadiya ayuu u baahan yahay uma baahna mucaarid yidhaahda 26-ka June un baanu eeganaynaa uma baahna siyaasad cad oo laydinku raaco minbari ilaa galbeed iyo halka dhexaba waxay doonaysaa cid ay ku tiirsatee oo yacni la xala jecel ka qabto oo ummadda wax wanaagsan ka yibiya waad shirtaan waad socotaan waad hadashaan laakiin wax weli la qaato maydaan keenin ummadda wax badbaadiyaabaa loo baahan yahay June yaanay muuqanine annagaa idin raaci oo qaar badan oo kale idin raaci oo ummad fara badan baa idin raaci haddaad keentaan wax cad oo lagaga maarmo kulmiye najiib cabdiweli cabdixiis telefishinka caalamiga universal magaalada hargeysa